asxaabta please hadaan uga cusubtahay subscribe noo saar hadaana la joogtayna comments like sii sheer garay asxaabtaada sii sheer garay kusoo dhawaada daawasho wacan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي نزلين بيوتي شانل كحران كسو دواذا ما انتالكم حاربنا إنا كرسنو كوستو أما سبينش دا التقانيد با ووجه دان قدارت انتا أباهنا ايوا انتان سفوضا وكرسن ربنا مركو حان دا أصحابتا دا لقيبسو هدن واكسا وجه دان ديكسي هادب كسو سارنا ديكسي مركا دب كسو سارتو حو كسو درس دا سليد سليد دين مركا إيسو كرت kartay waxa ku soo darsanaya basashi waa laba xabbasan yar yar aan soo jarjaray barayaan ka soo reebay kulli hal markuu ma soo darin barka kalsaan karab hadhow ay arki doontii haddana waa ka saa basasheen color carabiye ay ina qatay color oo brown ayaan karabay haddana waxa ku soo xijinaa waa yaanyadii waa laba xabbo yaanyaan soo jarjaray kadib waxa ku soo xijinaya baamiyihi marka koosta da karsaneysid baami badan ayaa u baahan tahay waayo baami laan koostadana malahaaneyso haddana waa ka soo xaq soo xijinaa waa spinachki ama koostadii si fiican ayaa iskaga soo dhaqay waa dhiiqi wasakh iyo carab badan ayaa leedahay si fiican iskaga soo dhaq marka hor biila dhig inta horta aad dhaqan ka hor haddana waa ka saaba u jeedaa waxa ku soo darsanaa waa xabad maraq digaag jumbo ama cusba ani haddii maraq digaagas una ku darsanaa asaga igu filan haddana waxa ku soo darsanaa yaanyo shishid marka wax bii kal kuma daraa wax bii kuma daraay wax yaraan dhaqaajinaya kadib waan daboolayaa oo soo noqonayna insha Allah waa ka soo ujeedaa hadda koostadeena way noo soo kartay hadda marka waxa dhiman jajabiski wax yar jabineena ay sida isku dhaxgalaa marka wax yar aydi baamihiisa dhindhin isku naqraan wax yaran jajabineena ujeedaa markaan jajabin hadda kadib waxaan kusoo darsanaynaa toontii kabsartii aan tumay hadaadii waa tuntay waa soo tumay ama soo shiidasa adiga rabtid haddana waa barbarooni aa kusoo xijiyay basashii haddana spinajkeena marku xyaraan dhaqaajinaynaa kadib spinajka waaba diyaar wax kale uma dhibno waa kasaa spinaj iskaga fudud aada u fudud waaye iskaa bulood xitaa waxaan dhihi lahay karsa.